مناسبات بلاران او كقبسوتي هوتيل كرون ايه مغالا داري جيسا ايا ووحا اي دارناد حوسكا سند غوردي كواد ايه كسو وريكتي مركي ديد بدل لو تاقا اساسكا تلفشن كا عالمي بدا عصد 24 مناسبات نا ايا ووحا كسو قيب غالي حمنا كامي دي قلها وستيراد سمالان هال دور كوار باين تا او غانكا اسحاب تا سياسة دا مسولين كترسن حسبية دا قراكا سفيركا زفارد دي چموري دي چبوتي وفردية سمالي لان حمنا كامي دي قلها بارلوان كي سمالي لان شركة دا هاي ودا شقينت دولي تلفزيون كعالم جاي بدعاس مدنية مسؤولين لقصة معصومي مناسبة دني وحوارين بمناسبة دني هي بفري قدوميها تلفزيون كعالم جاي بدعاس 24 في عبد الرشيد محمد ظاهر ومدن كي يمروي كي كسوق يبقلي مناسبة دني تفاصيل ليرة كسي يقوله وقبصة ما السنة كده ما ده تلفزيون كبدعاس تلفزيون هو حسي توصل هذا وصل على سجال كي بيشي لباد بنيستي تونكي muddaaga jooga muddada aan ka joogno waxaan ku talaabsanay horumar badan waxaan u gaarsiinay dul badan oo aanan waqtiga u furnay aanan islaahayn wad gaari doontaa waxaan aad ugu faanaynaa Djibouti oo aan ku yeelanay xarun tayadii labaad telefishan badan oo Soomaaliland ka hawlgala oo Djibouti ka hawlgelin baa jira وحنا كوفان كرنا أمبار ورنا كرنا جود بندوني هاوش أنت على جنب أي سورة كشان هدي أنا هيسن تيم داليرا أو إسكو كرسون أو إسكو دوان أو ضاع أتانا هنا هاوش أنا من كرني أتبن يعنى هو ما هذا ميا أنت هذا هكا كي ما ضو وحنا يعنى هو ما هذا ميا وعو هالكن اللي شوكا ورياشي كولابا لوگو سو رمی کوی وو آرتیف سنا امرو کو این اکسنا قیمتی ای گودی کی مذا حمانه ده مصار سوست میین یه گونه هر کم بی چوگان و کمی دیه های کوبل کاو در جمال عمر تو بیه و کمی دیه های کوبل کنتر کر نو حیوان نگل چوگا عیار گاب سعید سال نکلا در داخل محمد عبدی کوبل کسل مصطفی لمن تیم به وحلاهی های وحيقنا الكاسيكا اللي هالدور كوربين تسمى اللاني كسوق بقلي سند قرادي كوادي تلفشن كبدا عسوحانا يشاقالها يهرموت كتلفشن كبا وقوهن بليين سند قرادي كوادي كسوريك مركي وديد بدأو تاقي قدوميا هرمارين تلفشن كبدا عس يارد كشقي سمر كانت ساد رادت باوح كتيرا تمر يو حوب فرابلن آل لوح روحن بليين اياه إنا مضى شقوقك أي حيان يصير إذا عدى وجهه وحن لا يكرم هل وقت يوصل في عنا الأمور الشقينة وحى تطبيقات كتشون السنة كيورة سنة دوردي جبوتي بقى كان برامجي لو سميني ما لا يكرم إذا ما ناسب رئيس يكرم تذا يرجع لما ذا يمجيه يرجع وناكس ما يحضر كأتبا لدوك مهر عليا وحن يدوك نقدر دار من يلا إن أطرع عدن وذي قدر عيد والبرهال جلنس هاي صورنا حسب هبل رال هذي كهرو هاي صورنا سياسي هبل رال هذي كهرو هاي صورنا بهبلاي رال هذي كهرو واحد كده ده شال وكلية إيه بلشوا رال هذي كهرو بلشوا من رال بلسان ده حاجة إلى هنا رال بعد كده لسان مثلنا أهاشو أو في دنا إيوه الحلستا أي أبو ران وربيت ولو بركة لنا إيه بلوس كهيلي هي إلى هي هاي دي تسي مصر هذا فرق الله كله جيل دوتان إن شاء الله أبي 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 بعد يكون هم بليريا anigu waxaan leeyahay markii koowaad Cabdirashiid iyo kooxdiisu way fuliyeen qodobkii saddexdii qodob ay kala dartaan cidna ma caashaqin cidna ma qolaysan laakiin mihnadii saxaafadda iyagoo wax dhalinyaro waliba dadaalayso dad waaweyn aanay horgaleen u ahayn dhalinyaro nadiifa telefishan nadiifa dadaala intii macquula ilaaliya mihnada ayaa ku amaanaya waxa isaguna halkaas ka hadlay Xuseen Umar Kawaali ee safiirka Jamhuuriyadda Djibouti oo fadhiya Soomaaliland oo ka sheekeyay wada shaqeynta dawladeed telefishinka badacas iyo safaaradda uu hormuudka u yahay xaqani sheekeyma badan oo sharaf badan aan uga salaamaya telefishinka badacas oo gudoomiyo Cabdirashiid waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca Djibouti waxaa la horta Cabdirashiid iyo telefishinka badacas hambalyo Cabdirashiid iyo tiimka la shaqeeyaba iyo telefishinka badacas ee afar iyo labaatanka
waxayaguna halkaas hadalkaas la daban maray xubnaha kabada golaha wasiirada Soomaaliland ee ka soo qayb galay munaasabadda lagu xusay xuska sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay markii dadbada loo taagay asaaska telefishinka caalamiga badda cas waxaana halkaas ugu hambaliyeen dhammaan shaqaalaha iyo hormudka telefishinka shaqada qaran ay u hayaan horumarinta bulshadooda marka ugu horeysa waxaan halkan bogaadin iyo sharaf iyo in cimrigoodu dheeraado u marinaya hawada TV-gan soo shaqeynaya muddada sanadka ah oo la yiraahdo Badda Cas 24 oo aan isleenahay wuxuu ku soo biiray TV-yadii Jamhuuriyadda Soomaaliland ka furaa waxaana ka muuqata inuu runtii carcar cusub iyo hoggaamin hor leh oo la yimid waanu u baarigaynaa wixii tala ah howlaha hogeed ee marka koowaad Cabdirashiid iyo Badda Cas 24 TV hawlgallada kala duwan dhammaantood waxaan ku soo hooyaa horyaalaya sanad guurada ka soo wareegtay furitaankii Badda Cas 24 TV waxayaguna halkaas hadalkaas la daban maray mas-uuliyiinka tirsan xisaabta qaranka ee Soomaaliland xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland shirkadaha wada shaqeynta dawladeed telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV oo dhammaantood u hambalyeeyay shaqaalaha telefishinka Badda Cas sanad guuradoodi koowaad ee ka soo wareegtay markii dhidabada loo taagay asaaska telefishinka waxaan ugu horeysiinayaa inaan hambalyeeyo oo bogaadiyo oo isbabartaayo TV-gan Badda Cas oo la sheegay inuu kaalin muhiima ka qaato warbaahinta waxaan leenahay soo dhowow oo hor u soco oo ilaahay ku guuleeyo insha allahu tacaala waxaa cid waliba idinku markhaati kacday inaad tihiin TV dhexdhexaada oo asxaabta iyo wax walba u dhexdhexaada sidaa maanta la sheegayna waxaan idinku dardaarmaynaa dhexdhexaadnimadaas waxaan kaloo idinku bogaadinayaa arrimaha bulshadood aad iyo aad uga hadashaan mar labaad sharafkaara way tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladan lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii ama halqaadidii telefishinka Badda Cas 24 oo ah mid ka mid ah warbaahinteena ee sanadkii ugu dambeeyay ku jiray hawada Soomaaliland sida horan loo tilmaamay warbaahintu sideedaba waa seef laba af leh oo marba dhinaca loo isticmaalo ayuu meelgoysaa waxa ugu dambeynta halkaasi ka hadlay Asma Maxamed Abakar oo ka mid ah howlwadeenada telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV oo ku hadlay afka shaqaalaha iyagoo mudankii iyo murooyinkii ka soo qayb galay munaasabadda tafaasiil ka siiyay guulihii uu qabsomay sanadkii dhamaaday ee hormuudka ka ahaayeen munaasabadna ayaa waxa lagu soo bandhigay heesa kala duwan oo ku turjumaya guulihii uu qabsomay sanadkii dhamaaday kuwaas oo qaaday fanaaniin ka socda Jamhuuriyadda Djibouti telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV oo hormoodka codlaawayaasha warbaahinta Calaq Macir telefishinka Badda Cas Hargeysa